السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله أنا آد يا آد كجعل هو إذا السلام ستهين ما شاء الله يا وحنولا كنولا يا وحلا الضي في رورتي أفارانا إذن كان والله عيد هو إذن دادال مثل هذا حرق ذاها سيري بركمياش اسمو جدانا وعلى قضايا بركمياش اسمو بركنت مال قضايا وحال قضايا حرق ذاها وكجرو من سنة بركنت مرة ذاها معاكو قرن mid ka geeska aan jira loof kan kale geeska loof ma aho kan loofka hoos u oga yaala si fiican u fiiri kana loofka inta ogita kaa kale maxaa ku qoran I am so lucky maxaa ku qoran I am so lucky to have you ehey waraa akhrin kartaa english kartaa iyo wax ka samajadin si loo qurxan yahay leeday wallahi ciidda waxaan ku dhaawa idin soo dadaalay haddii harqadahaas ay rabtid waan ku hayaa waa saddexda harqad Wow, love. I wish I love you. I am so lucky to have you. Can I have a love day? It is a love day. aad u macaan yahay waa ku korseexan kartaa hataa marka ka ceesid harqadiis kan wuxuu wataa harqado kan googlan harqadu wataa laakiinse maan gelinino barkimihiisa maan soo gelinin harqadahaasaan rabi inaa idin tuso anigoo asda uska i saarnaa ka dambeeyo saas darteed waa u jeedin walaalayaalow soo uwaxaasi uwaxan isma laho wax leeday uwaxaasi uwaxan soo isma laho waa u jeedaan samaahan waa kaasa innaba caadi ma ahana idin dhahay soo dhawaada walaalahay waa idin jeclahay waxaan jeclaa inaan idinka soo dhiso dhinaca go'yada saasu go'aan qatar u yahay waxday waa arkaysiin samaaha maasha allah waa arkaysiin harqad waa kasa ilaa hoos uu waxyaha ku qabaa dhac dhac okay hadhow idin go'aan harqad moot waa kana harqadiisa se waxa u leeda dhac shushule geesaha ka leeda dhac kana waa kana hehey wax leeday aan ku dhaho almaas day quruxdii adduunka day almaas day cadarka day ma fahantay waa u jeedina u malaynaya waa kasa waxba yaan war idinku daalinine haa hadalihe haan ma buuxshe haddii aa barkimaha yariiriska ay kaa aradnaayeen haddaba aradtiro umu almaas ba afaarahaas ku keentay sariirta makaa aradan tahay afaarahan ku qabo waa kasaa u jeedin innaba caadi ma ahana maxaa sugaysiin hee ciidan ilaahayna gaarsii way soo gashay balna idinka qaad balanta soo oofiyee soo deg deg huno hahey kana waa kana harqadiisa wuu wataa laakiin ma soo geni loofkiisaan waay kana qurux maahano wallay waa kana waxaa ku qoran you are my everything yaa waaye xaaji you are my everything my xaaji waa arkaysiina umaleyna intay kasoo dartay you are my everything idinkeenta fiir horta ma aragtiin You are my everything, yeah, why? Haji Mu'u Moho Wakasa. Barkimiyasha Wakasa. Love Maradinesit. Uwax Madadadinesit. Dabar Hanun Majiro. Wakana uwax wa bukugu daginya uwax kala tanhaita. Gudud maribt. Gudud mara lakin pinki gakshidanta wakasa. Yeah. Wala lehe giyo wa erkesin pinki gana sanwaye. O sanwaye. Wa erktin samahan. waa kaasa aniga gaduuda ii xiran waana is aadeen dhib ma jiro ma aragtiin harqadiisana uu wataa mid walba iyo labadiisa xabo waaye shantan kalar hadda gabaraa isku qaadatay saas darteeda idin kaga soo duubay ma fahanteen shantan kalar intaysan bixinaan dhaa asxaabtayda horta sugbo aa oga faa'iideeye intay u socdaan meel dheer u socdaa maaho ahee waa kaasa uwaxa saasu dhexda oga yaala dhac waa aragtiin soo maahan haysaan dhaba haddana waa kaasa wuu ku wareegsan yahay shulshulka waa arkaysiin walaalahayga kan dizaynkiisa uwaxa meesha soo oga yaalaa dookhaada ka dheelaan ku dhaha umu almaas kuma ciileys adi has ciilin barkimiyaashaas harqadahana si fiican u taagmaa barkimooyin la eego fiican haddii la helo anintan dhexda bisaa la eeg mujadido kuwaan kaleeto maradaa ka weyn barkin la eegaa gelinayahee hor u soo soconaan ku dhaha gadaal gaalataa ma fiirinaya xaaji ma fahanteen waa kaasa inda dalaan dal ku ridaan ku dhaanaa kuugu og yaa
haye haye waa u jeedin kan waa square wiyaan di u xisaas bu square wiyaan ma garteen waa kasa ila hoos hoo jeedin maaha waa kasa tripkan barki meesha kalam soo saarin waa arkaysiin kuwaasaa idin soo saar kuwaas beec waaye ani miskalihi saddexdayda xabo waa i yaalaan ma fahanteen waa kuwaas waa tuuran yihiin ninkii rabo fadhi maa tiraahdaa jiif maa tiraahdaa meel walbo meelay diidayaan malahan waana saddexdaas sa waxyaa u qaba ubax layba ka shidanta maalmahan waa arkaysiin bluugina saan waaye ma aragtaan oo waa kaasaa soo ma aragtaan waa kaasaa haye haye sooma qurux badna bluugina waa kanaa saan waaye wixidiis aboob go'lee miyaa maasha allah masdhexda ka duleesha macnaa bacayumana isku dila kane yaa uwaxa fiiri waxaa u malaysaa gabar aroosoo la gelbinaya meel walba uwaxa looga soo dhejiy fiiri kan garangara loo sameeyey dhac fiiri caleemihi waa kaasa kan umu almaasina cilaansaaro ku baratalay buu eegaya mujadin qoraxaan ku dhaa si aan cilaan u saar laala usoo saaray waa kaasa tush xalaal waan boodaa ninkanaan qaatay hey kanaaba kasii qurux badan yaa kan si qurux badan caleenta hal dhinac looga dhejiyey mastareen waa kaa akoka waa ujeedin soo ma ahan waxaa idin soo geliyay sabir wahaaye shaki yaqiinaa karoon mistareen waa kaa mid walbana labadiisa barkinu wataayaa go' waxa la dhahay ma jiro waa arkaysiin walaalahaygiyo waa idin jeclahay inaa been idin sheego xaaraam qad'an wiyaan waa kaasaa soo ma aragtaan kana waa kanaa kalarkan waaye waxaas cadoo quruxda badan yaa ani kan soo fiiriyale waa qaadan doona laakiin si usoo gogli doono yaa ficid karoon muxiin faniin allah islantaa ma fahanteen inta uwaxaan cadka saamaho dhac xaajigaawog markii la gaadi rabo waxaa la sameeyaa inta uwaxaanaaba iigu yaallay mogta afaarahaasna waa haystaa moogido harqadiisana waa haystaa maho kan waxaan sameynaa marka uwaxaan soo gadaa xaggaas baa hal lafo qurux badan ayaa halkaa lagu sawirayaa and then wax yar oo lafo ah aa meeshasle dhac loogu siinaano dhac dhac saasay usoo baxee marka inta maxaa waaye ubaxa iigu yaalo xaggan hal lafo guduudan dhac asaa indaan waa la wareerinaan ku dhaha ma fahanteen hala waasho wareer waaye keligaa waa la wareer waaye aheed maaha lagula waasho wanaag waaye maaho waa kasa anima go indhaa i xanuuneene goyaasha maamaba ku dul waashee miilo waalatiino waa kasa barkimayaal dhan kale ma saarin kuwaas ay ka shidan tahay wallahi gabadhaa maasha allah gabadhaan dheer caasha dheer aqlilee wallahi bilaahi aan ku dhaa gowaha xabadba xabad ka qurux badan dooq waa loo daaya aan ku dhaa waa looga haray ninki igu haysta maaho garoonka iskeen garoonka bolonta lagu dheela iskeen aan ku dhaa naag dheer laakiin bolooma dheeli kartee sambar hadalka cad waa la yaabaa caalamka quslaye fiiri waa kasa saas u quruxsiin kan waan ka hela inaan kula laabanoy ma aragtiin yaa waxaan au tusbaxaaba nafta ii keena gab aa u malaysaan geedka gab la dhihi jiray gab grey grey waa kana grey abuu grey xisbigii greyga aawaye kanna waa kii oo kaleeto sakoolki camal waaye laakiin grey waaye waraa kan uwaxyo badan oo kale kalar kalara ku jira isna yaa inaba caadi ma ahan barkimayaasha soo udhex gelisa maaho eegu dhumin barkimayaasha ugeli gabadha waa ujeediin maasha allah waa kana soo ma arkaysaan wallahi ka baxso ka bax dhiiriga waa kaasaa kan inaba caadi maaha walaalahayga soo dhawaada qalbi furan gacmo furan ku soo dhawaada uma almaasa la dhaa islaantaan hadal haan ma buuxsho aan maqli jiray yaa marka ilaahay ha u naxariistee nin adeerkee wuxuu dhihi jiray
markii oo nimanka maaragtay ilaahay u naxariistay markaas uu xanuunsanaa wuxuu dhihi jiray markii la qabto oo madaxweyne imaanaya camal nimanka oo yar xanuunsan waa la xareynaa ma aho markii la xareeyo fuusta dulashee biyo ku daldaldahayaan booliista kenya markaasuu wuxuu dhihi jiray aniga ma waalniye fuusta dulash biyo kuma daldalaayo midaan kuu buuxiyo isoo diyaari markaad sheekadii maalmaas waxaa waaye hadalhaan ma buuxshee waa u jeedaan maxaa idiin har haddaanbo afaare kasta afaare ka daran aa idiin soo dhiso meeshaan anaa idiin jooga ma fahanteen marka waxaan idin leeyahay go-yaashi waa kuwaas calaayi xaal gacmaha laga soo hadlo oo bateedka faraha loo furo ma fahanteen ha isbaqiilinaan ku dhaha saaxiibay kowdhi iska guriga iska bil intaa isbaqiilay sidaan ku dhahay daahana hortiis dafanaa joogo beri saaxiibtaa maalmaas goo ka gadatay daa aragto ama seeri doontaay ma joogtido haddee dhowdahay soo diyaar garow waakaasa haddee bisha kuu cusubtay haddaba soo diyaar garow waakaasa iidna way soo gashaan ku dhahay guriga go-aan haddaa saartir tirtiro fara badan hataa ma u baahna dumaashi dayeenka bisaa ka tirtiraysa waakaasa maasha allah innaba caadi ma ahan waa ujeediin innaba caadi ma ahan saana u qurux badan yahay walaalahayga maasha allah marka waakaasa subscribe like comment intaba gacmaha appetiteka loo furo waa idin jeclaa walaalahayga qalbiga iga taliin yaa waxa kale been waxa kale hee turuufada dhan xag iska dhigaan ku dhasiin idin jeclah curadayda camala idin jeclahay marka waa idin jeclahay walaalahay soo dhawaada qalbi furan gacmo furan kusoo dhawaada salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.